rasuulka furteen waa na allah aabihiina iyo meesha ka soo faracanteen iyo aasaaskiinaba cadowga aad tihiin. Abukr is I don't mind laba qof laba shaqsiya tihiin, laakiin inaa meeshan soo fariist ah hooyaday afkaaga wasaqda ay ku soo labtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafiyada ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Xanif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya dhanhana media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe dhulku sii oo sheerka la dhaafi leeg inaan dhac ku sii. Dhambaalka madhigaalka qoraalkana commentiga noogu dhaaf oo waan dhiirigelin doonaa. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta subscribe-ka inoo sar adigoo mahadsan. Gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba oo aan soo gelino. Maanta waxaa inoo hayaa dagaal cusub oo ka dhex bilowday Faadhamiina iyo Jamiila Mahdi, yacni reer Mahdi guud ahaan iyo Faadhamiina. Waxaa isqabsaday Jamiila Mahdi iyo Faadhamiina. Horey Faadhamiina waxay sheegtay in ay ugu soo carartay ama ay kasoo oroday Abukar Mahdi, ay gacanta u gashay Jamiila Mahdi. Marka Raxiima Mahdina ee jawaab ayay soo dirtay. Marka waxaan ku hormaraynaa marka hore Faadhamiina hadaladeeda iyo wixii ay ka tiri ayaa marka hore ila dhegaysta ba. Aan isdhahay iska xurey, aan kudka soo guur, weligaa qanji u guur ma maqash. Faadhamiina ka horteed ma dhicin kud inaan ka guuri, aan qanji u guuri. Abukar Mahdi inaan kasoo fagtay fakataa kasoo dhayaan soo roore, aan haddana tii ugu murjinsaneed ugu nahaabsa neen ilaan iida iga qaadoos ay baace ma ku oga doonku roor ma lagu soo qabto lagu soo xirxiro badda agtaada lagu geeyo dhaxanta iigu dhacda cimriga allah ku soo gaabiyo Jamiila Mahdi. Si aa ujeedi aa maqlaysin, Faadhamiina waxay leedahay qunjika guur qanji u guura igu dhacday. Abukar Mahdiyaan kasoo orday oo xaqiiga ku tumanayay oo annaga dhanba xaaraan nagu haystay marka asaga kasoo baxsadayne, waxaan gacanta usoo galay Jamiila Mahdi. Abukar Mahdi iyo Jamiila Mahdi waa laba walaale, hadda wax farqi u dhexeeya ma laha. Marka hore bay ku khaldanayd iyada inay Abukar kasoo tagto ay Jamiilo imaato. Marka muuqaalkan kalena dhegaysano maxay leedahay. Tuugo tuugo kala jirin waay dadka aad wadatiin oo dadka soo caynayana, aniga no one isoo cayi kara. Waxaan haastana Jamiila Mahdi iyo Abukar Mahdi waay tuugo tuugo kala jirin waay dad xun oo xasid eh oo cadow eh waay. Inti islaan ee iga dambeysiin iska fiiriya ka aan u wado masajkaana waa Jamiila Mahdi Abukar iyo Abukar Mahdi lama ciyaala suuqa Allah iyo Rasuulka furteen. Yacni marka hore Abukar Mahdi waxay ugu soo carartay sidaa ogtiin Bahda Universal ay ka mid ahayd Faadhamiina. Riwaayooyin fara badan iyo sheekooyin fara badan ayay Abukar Mahdi usoo samaysay. Kadib khilaaf ayaa dhexgalay sida caadada ahba. Abukar Mahdi waxay khilaaf isdhexmaraa mar walba naag leh. Ani ilaa iyo hadda ma maqlin Abukar Mahdi iyo nina ishaystin rag ay ishaysti ma maqlo. Naagalay ka sheegtaan sababtay ugu sheegtaan aniga ma ogi, marba asaga inaan ku fogaado ku dambiyaabo. Ayagana naagahaani waxay sheegayaan ma rumaysan karo sababto usi naagahay usi maxaa ka dhexe usi yaabwaayebe. Ni rag ma la dagaalo usmacasnaa akle ula dagaalayaabwaayebe. Haddana waxaa la yaabanaya dadkan markii ay shaqada ka dhexeyso ay wada shaqaynooyiin kaal arag sida malabka camal waa laislee leefa nin walba ninka kale u macye. Markii uu khilaaf soo dhex galo la kala tago ka bacda nin walba ninka kale sibirka ugu qarar badan yahay. Social media la soo istaagaa waa la caytimaa waa la isfadeexeynaa waxaan soomaalida lay taqaanaa. Dhaqankan meeshay ka keeneen ma naqaano. Marka muuqaalkan kale il dhegaysta. Rasuulka furteen waa na allah aabihiina iyo meesha ka soo faracanteen iyo aasaaskiinaba cadowga aad tihiin. Ugu dambeyn Faadhamiina way caytintay, yacni farac iyo fimil waxay dhaaftay ma laha. Sheekada marka Abukar Mahdi iyo Jamiil Mahdi waa gudubtay, waxaa soo kululaatay jawaab degdeg soo dirtay Raxiima Mahdiya soo dirtay oo la dhalatay Jamiila Mahdi iyo Abukar Mahdi. Marka ayadana maxay leedahay marka warkeedaan dhegin sanabal. Waxaa loo bartaba
أبو كرم هدي لا يفعله صفر سنة ولا ده أمس والله صفر سنة والله ما عرفت والله صفر فوق الأمس ما هي وإذين حشمانة 24/7 سقجان كستب أفكي سورة برير مهدي نكسورة أبو كرم هدي مركها لشقي سنة يسي يا أبو كرم عقو كسيناي أصغو العقد كسيي أولي مركها استوديها إما تدنوا أكتها waxa u jireen jirta oo lacagta uu ku siin jiray asagoo taas ku sii ah hadan waxa dhays wax maduuba hadan waxa saytay la igadan way tan waxa ahayd raxiima mahdi waxa la dhalatay abu kar mahdi iyo jameela mahdi waxay ka soo xanaaqday iyada jameela in la haysto abu kar la haysto ma diidano laakiin hooyadeed iyo abkeeda la caayay kaasa soo kululay jawaabta degdeg ah u soo dirtay marka wili jawaabteeda waa socotaa ila daawada ama ila dhageysta abuu kar afkiisa ya ma laga yaabo inuu naag meesha ula soo fariisto oo agala hadlo first of all abuu kar kaas ogow jameela mahdi abuu kar ma rarto isla dhashteen ana raxiim mahdi ayaa la dhahaa okay taasa ka maqnayd first of all wax ku dhacay meeshan ma yaala faadimiin jameela naagta Glasgow kaasoo waday ee ahayd oo ku keentay London معناه وحي الشيقي ناكتان وحي كسو كلو لاتي طبعان اي جوابتان وبيحينا ساين اوهو هيدا اما اب كيدا اي هوي ديدا اي فادمين افلقا ديسي اي فراع هيدا ساس اي جوابتو سو بحساني سا وحينا لا دا يخوفكو دا عمال شاكاد وحي التهي اديقا فادميني اي جميل ماهدي شاقاك وضا دحيسي يوتوبر اي وضا اهايان او فيلم والبي اي شاك والبا اي سمستان اي سوقشتان فادمينين ان لو سوقلي وغفتان ان لو سوقلي وحي او سوقلنا kumeesha lacagta ay kala qaybsadaan marka adiga sheekada waa dheereed muhiimadan ka soo qaadanayna ma si dhaxgeleeno marka fiidiyowgan kala aan daawano ko labo jameela waxa u timid adoo $130 haysta youtube ka marka dhays youtube ka ko labadiin oo isku shaqeysan jirteen ma dhigi kartid only aniga isticmaasho no labadiin oo isla shaqeysan jirteen kun iyo fucking $500 ku gaarsiisanaya kun iyo $500 ku gaarsiisay oo pound okay marka tir video yaasha ii soo dir clipka wajiga iga bixi way kaaga bixis codadko dhan weeyaan markaas aanay abkeega caaynaysa adiga ii jameel is aay around mine adiga abuu kar is aay around mine laba qof laba shakhsiyatiin laakiin ina meeshan soo fariist ah hooyaday afkaaga wasaqda ay ku soo labtid ya adrahim waxa kasoo xanaajiyay ama kasoo caraysiyay jawaabtan ay soo duubtay waxay tahay فادمين إني أفلغا ديسي أبكيدي إيو هو يديدا لكن دريغا كركركا وحاكا كيني يالي ركو لالك فادمين مركور وحا سوق قبي سوق قماري سيدا إي شيغيس كسو شاقيستي حقيدا نسيين واي أبو كر مهدي أبو كر مهدي يكسو عورد دي إيدا نفتر كيت إني عقلي إي مسكح لهين وحي أتمد جميلة مهدي لبضان والاو والالا أو أول هو يكسو وضا بحي marka adi a umro ka soo tagtid caliyo oo imaadid maxaa farq u dhaxay horta wax farq u dhaxay bala marka in a ala cashid meelaha a ka qilqilisid ma aha ilaan adiga sida afkaaga ku sheegtay qunji ka soo guurtay qanjan uu soo guurtay ha ahaato aniga dagaaladan abu kar mahdi ii naagaha dhexdooda le maro waa la yaabanahay horta nin rag boqol waaye inuu naagle la dagaalamanaana ilaa iyo haddana ma arkin horta abu kar mahdi oo intuu social media soo istaagay iyadoo asagoo ka sheeganaysa naagihii ka sheeganaya u jawaabaya haddana ma arkin laakiin naag walba oo markii shaqa dhex marta shaqada ay dhammaato haddana waxaa arkaa inay social media soo istaagto ama snap noqoto ama facebook noqoto inay dhahaan abu kar mahdi saan waaye videowan kaa duubiyay uu leeyahay hadda iswaashid muuqaalkaagan baraha bulshada ku baahin doonaa aniga faranka ahaayaa naag walba saasay tiraahdaa marka wallaahi ilaa iyo haddana ani muuqaal oo hadda abu kar mahdi oo kaga hadlayo naag walba oo haysato uu ugu soo jawaab celinaya markin sida hadda walaashiisa sheegayso waxay leedahay abu kar mahdi intuu social baraha soo istaago naag uma jawaabayaana u joogo ayadana waxa soo xanuunjiyay sheegaysa abkeeda iyo hooyadeeda la caayi waay marka waxaa la yaabanaya dadkan markii isla shaqeysanayeen soomaalidan sidan horeba idinkugu soo sheegay malabka way iskaga bacyihiin oo way isdhuqdhuqayaan waa isleefleefayaan nin ninka kale xaggiis laga mari kara mala markii ay shaqada dhammaato howlihii dhan ay soo gabagaboobaan oo laisfahmi waay haddana ninka nin walba ninka kale sibirka waa uu ku qaraar yahay intaas leemku akaanaysee
حركة حتى وأوروبا ذي برا بلشدة على إيمان يا فضيحة بلا ونيسو أفلقادة بلا ونيسو إسها هيسة شا بلا ونيسو خاصة أنيق فكرتها أنا حن قبها سيد الشلي هوش يو هولها لوجوشي هدي هدنا لوجوشي ماي سي ولا التنمو وخروح بدن إن لوجو كلا بحو أفي عن أيضا ليس أفلقادة دينين أيضا ليس دورينين ساسي كو خروح بدنا لهد أو كرمهلين وحن دي لهن ورنيو ناغهان قضبتا اكا قليسيد كولي تبا قفكا هدي بحال دي جير مر لشيغو مر لباد لشيغو ما يلا دو مر سيدحاد وحلقو شيغو وحلقا جير كودي بركو حالينا فيديو غان هالكا ينقصو قبقبينينا وما سنتين داوشدين فيديو غانو كما سنتين نوادينو ينور كورنتا.